isku soo bax nabadeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis oo uu aragtideeda iyo fikirkeeduba lahaa meeyarkii hore ama duqii hore ee magaalada Minneapolis mudane RT Rayburg runtii isku soo baxas oo ku saabsanaa in dadka Soomaaliyeed iyo waliba dadka Mareykanka ay ugu wada degan magaalada Minneapolis ay yihiin dad walaal ah dadka Mareykanka ayaa halkaas ku muujiyay inay aad uga soo horjeedaan muslimta koorka iyo farfiqa lagu hayo jaaliyada Soomaaliyeed barnaamijkaas quruxda badan iyo isku soo baxasna waxa uu ku bilaawday sida tan kulankani waxa weeyaan in dalka Soomaalida ah ee degan Minneapolis iyo dalka ay la deganahay ee cadaanka ah ama Ameerikaanka ah inay tusno inaanay hal community ay arkaan waxaad ogtahay doorasho wadan ka dhacday waxaad ogtahay in mataqaanay wax fara badan oo negative ee community ee laga faafiyay runtii waxaanu community shaqeysta Americanis ah waxaan unahay dad ka mid ah dadka Minnesota degan oo ku soo kordhiyay xadaarada soo kordhiyay marka dadka meesha yimid waa iyo Soomaalida meesha timidba waa dad caddaynaya in aynu nahay hal community aan la kala qaybin karin waxyaabahan haydka iyo farta laynagu fiiqayo hadday nahay ama Soomaali nahay ama immigrant nahay ama aynu ummad u nahayba in aynu waxaas waxba ka jirin aynu nahay dad ka mid ah dadka mataqaana Mareykanka degan citizens ah shaqeysta mataqaanay codeeya cod leh aad baan runtii ugu faraxsanahay in Minneapolis Foundation iyo mayorkii hore RT Rayburg iyo boqolaal qof oo mataqaanay degan Minnesota oo mataqaanay communitygan cadaanka ah mataqaan dega Ameerikaanka ahba iyo umadaha kale ee kalaba ay yimaadaan oo ay garab istaagaan Soomaalidu inay tahay dad wanaagsan ka mid ah reer Minnesota wax ku soo kordhiyey mataqaanay nolosha Minnesota taxpayers ah canshuuro bixiya jaamacado aad dhaqtaro leh looyaro leh macalimiin leh guryo leh hanti ku leh wadanka businessyo ku leh marka waxaa la tusayaa in aynu nahay dad hal kumuntada nahay Minnesota ama diinta doonta yeelo ama kalarka doonta noqo ama meesha inta ka soo jeedka waga pagoosa dadka dhammaan ee degnaa iskuul maadeen waxa waa arin muhiim ah Soomaalida oo marar laba in la sameeyaan si aad u arkeysid gaashan waxa taagan maxa waa ay dadkii magaalada degnaa haddii degan yihiin Minneapolis haddii degan yihiin meelaha degmooyin u dhow way soo baxeen waxayna ka hadlayaan isay waxay tusayaan inay nahay dad isku dhegan oo wada shaqeyn ka dhexeyso sababtii carruurteena iskuul aadaan isku waxay ka bartaan isku meel ka wada shaqeynaa madaxweynaha la doortay iyo arrimaha maanta dadka kale ay ka hadlayeen inay jirin nahay Soomaalida dad isku dhegan dadka nala dandariskeena aynu xushmeynayaan anaga aan isxushmeyno aan isku imaano meeshayno ka muuqataa maanta soo bixitaankan waa mid mataqaanaa historic ah aad waxaan ku faraxsanahay inay dadkii Minnesota nala deganaa ay intay soo baxaan ay dhahaan waxaan rabnaa inaanu natusno wanaag iyo sharaf inaan idin hayno oo deriskanagi iyo dadka aan la shaqeynay dadkan saaxiibada la nahay inaan garab istaagan nahay wixii dhibaato ahee ku timaadan annaga aynu u timid laakiin hadda maanta isu soo bixitaankan waxay ku tusaysaa dadka Minnesota intooda badan inay raalli ka yihiin inaan wada noolaan karno inay ay ku faraxsan yihiin meeshan maanta markii la isugu yimid waxaa la bixinayaa free hugs so I have hugged so many people okay. marka waxay taasi ku tusaysaa inay wanaag badan uu ka jiro Minnesota intay sheekada inta yar ay xun mooyaane dadka intooda badan ay dad wanaag Arch Hoppa and I'm the vice chair of the Minnesota DFL Okay, tell me about why you're here tonight and what this gathering is all about. Well, I'm here tonight to support the Somali community. They're very important to me. They're my fellow community members, and I believe deeply in their right to participate in the process and to be part of our community to the fullest. I want to make sure that they have equal rights, that they can have a good education, that they can have good housing and everything that I have. And I want to show them my support because they're my fellow human beings, they're my fellow citizens, and they're very important to me, and I want to make sure they understand that. We are here today in Minneapolis, Minnesota, to show people that we are all one, and although we are all different, we can come together on the basis of us being human beings, and us being Minnesotans, and us being Americans. It doesn't matter who you are, or what you are, and what you claim to be, we are all Americans, and we are all Minnesotans. So, I mean,
if you want to divide us, you have to get through this community gathering. They have to come through everybody being American. Halkaas oo ay ka dhehanayseen kalgacaylka iyo saaxiibtinimada u dhaxaysa dadka wada degan magaalada weyn ee Minneapolis iyagoo ismarxabeynaya, islaabqaadaya, iskuna tahniideynaya dad mid ah, isku aragti ah, isku fikrad ah, waxaanay halkaasi iskula garteen inay ku wada noolaadaan farxad iyo midnimo. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Minneapolis, dalka Mareykanka.